leeyahay waxaan halkan arkay xalay ninkii Cabdi Qadir Boos ah arkay oo halay laba leeyahay reerka magac dhaweeyo oo reerkayaana halay laba leeyahay dadka deegaanka horta Cabdi Qadir Boos waxaan leeyahay adu waxa tahay macalin diblaawata xaas shiiqna waxa weeye wacali gaaf weeye kuma jecla Khadiija Diiriya ku geysa markaa u tageyso hadda hadaan u dhaqaaqo walaa ka baxsay Cabdullaahi Diin cidiga hor istaagay samada tigidku halkaas tigidku waa keere reerka walaa reerkay waa butlaan weyn ciise cawda waa laakiin reerkay waa butlaan weyn reerkay waa kuwa laascaan lagu wax suuqayay weey ninkii taa ka dhaqnaa aanu isku reerna naasoo naas u dhaqay gabdhaha iyo waxa uu garaacaya oo gandhabiyo yaalaan meesha la masaaska cala gudud mana hadli kartid mana dhiga mana tagi kartid aniga badani baad arkay deegaankan rag baa u soo dhintay kuwa u soo dhintaan oo qayb baan ka ahaa filada adeer ka fadhiyo baa idinkoo reer dhan intaa xoreen weydeen u soo tagteen arya ay dad gar leh arya ayna gar leh idinkoo ku haya baa anagu intaan imigu raggii yimi baa ku jiray bali doog la ku dhaawac wadaa waxaan xishoon baata oo aan lahayn ismo iyo dhaqan iyo midna aan lahayn dowladnimada waxba ka garanayn laakiin intaa kuu sheegaya tan rag baa u dhintay reer hebel aan lahayn haddaa haybta noqotana daaroodka ah ka hoosna aan xeerin kuwaa ku dhintay dhiiggooda dheeleelku ma dhiman kuwa kalena waa ku dhimanaya yacquub baa islaankiisa caayay islaankii hadda caayay maxaaday kaa qusaya aduu maba lihid baye isime isimba ma lihide waxaas leeyahay ciise maxamuud waraalaa ciise maxamuud ah ninna reerkiisa lagama warkeeno islaan ciise waa ogyahay anuu munaafiq ahayn ma ahay munaafiq islaanka iyo reerkayga iyo inta reer Puntland ay kale anigu kama rabo siyaasad siyaasadna xadayama gelin deegaan baan leeyahay sool iyo salaag iyo cayn wallaahi oo billaahi oo talaab aan xisaaqa ku arkayn oo qori wata laakiin wax xisaaqa qabto aanu ahay iyo gabar aan anigu qabo oo xisaaqa daa joogto halkaas saasay garcsato laakiin wallaahi baan xisaaqa deegaankayga joogin yaaqib sadda garow waxaan u tagay inaan dadka deegaankaana difaaco laascaanana difaaco ida laal ciddi ka hortooda hadday aabahay tahayna danta guudaanoo kaygay unuunkaa ka jaraya munaafiq waa taa munaafiq dhalay wareega kana weerkaayo aad daba wardayso munaafiq ayo umadda wareeriyayo laascaan waxa ka socdaan ka hadli karno balaawe si loo keeto u galayo biixi anu waxa kii sheegay in xilka laga qaaday biixi jeneraal biixi aan sheegay oo waxaan sheegay in xilka laga qaaday sababaha looga qaaday maatu cadeeyey ninka adeerka ee gabadhu laaga ku ah aniga intuu ya casway oo rooma igu yeeray taan warkiisa iyo hadalkiisa waxa ka dhadhansan halay taageero taaroodna madaxan xa ka saarayaay kada ka saar haddaa ka saari karto barkaadeer ka saar haddaa ka saari karto yacquub sayid baan u leydhaa fikirkayga xora qadiyadeeda xora ninnimadeeda xora nin nabadda oo fariisto laakiin waxa aan gala u tegay hadday adiga kaa qarsoon tahay barxaddaan taagnaa barxaddaa magaceeda ku baryo xallaa barxadda isku caroobaadla barxaddan barxadda isku caroowey barxaddaasaan taagnaa ragga deegaankan jooga ka soo baxa gabdhaha dabadooda hubka magaalada la dhacaysaan naagaya oo naaguhu dhalay raggaaga maanta laascaan lagu laynaya ragga rasaasta halkaasaa looga baahaya wallaahi wa billaahi oo tallaahi boqollaan ahay nin nugaalka soo jeeda maxiise waxuu sheeganaya hadduusa laascaana xorayn inuusan dalkan deegaanka madaxweyne ka noqon fulay fulay dhalay weeye ninka maanta intuu baqo oo dumarka iyo gabdhahaasi wiilasha ganacsanaya halkaa nabadda ku hurdo rag u soo dhintay cabdidhagafa cabdidhagafa cismaan maxamuud dileen ay cabdidhagaf dimuquraadiyadda iyo dowladnimada Puntland difaacay ma difaacin ciise maxamuud wiilka soo ciise maxamuud sida isagoo kale inuu u dhinto wey oo deegaankan difaaco oo meel walba difaaco reerkii halkaa u baxana meeshan xeer baa ka yaal unuunka laga wada guraya qaba waxaan leeyahay beelaha Puntland dega reer kastoo ciidan isku qor waxa maanta la leynayaa waa wiilashaada iyo gabdhaha laascaa lagu leynaya waa deegaankaaga wallahi haddii iyaga lasoo lefeenaada habeenna joogeen hubka qaata dagaalama isdifaaca wiilka isaaq burcaaya hargeysa buu leeyahay mana sooli salaagiyacayn ha loogu shaba dhegta hana loogu dhibciyo.